fadhigii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta uu shir gudoominaya gudoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagaga dooday xeerka daryeelka carruurta xeerkan ay hore u soo gudbiyeen golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib uu gudoomiyuhu u xil saaray gudida arrimaha bulshada inay soo dubaridaan qodobada ay xildhibaanadu u soo jeediyeen ilmaha isagoo ama naaska shaqaya ama aad u yar in hooyada laga qaado ilmihiina dayacmo maadaama qodobkaasi uu ka hadlayo inaan ilmuhu dayacmin afar farqadood ka kooban yahay halka farqada shanaad baan ku dari lahaa oo ah ilmaha dan ugu jirto ku dayacmayno hooyada loo deynayo ilaa 7 jir intuu ka gaadhayo muran baa inta badan ka dhashay maxkamadaha markay isla galaan hooyadii aabbo ubadka cid ahayn lahayd midda kale waqtiga ku hayn aabihii ku raaci karaa waa 7 jir marka qodob farqada shanaad baan soo jeedinaya in lagu daro qodobka 23 farqadiisa afraad marka dawladdu qoysaska ay abuurayso iyo meelaha lama sheegin inuu qofkii aan bilaa waalidka ahaa inuu yahay iyo qofkii waalidkii la joogay inuu halka lagu ma kala cadeynin laakiin shariicada islaamku waxay qabtaa ilmaha waajibka koowaad inuu ka saaran yahay labadiisa waalid haddii uu qoys sabool yahay iyaguna lagu kaalmeeyo laakiin xarumo kale iyo cid qoysas nuujiya carruurta iyo qoysas ay dawladdu abuurayso intaa laga saaro baan ruunahay inta way ku jiraan waayahay qodobka 15 faqradiisa afraad haddii mas'uulka ilmuhu waalidka ehelka ama dawladda uu muddo bil ah bixin waayo nafaqada ilmaha siin waayo daryeelka xuquuqda xeerku jideeyay waxaa loo aqoonsanayaa dayacaad ilmi waayahay aan bartaa waxaan soo jeedinayaa in bartaa bisha laga dhigo muddo 15 cisho maadaama awlaadu cid kasta ay ka nugul yihiin kana adkaysi yar yihiin soo jeedinayaa in gudiga oo saaran waa inay iswaafaqsanaadaan xeerarkeena Soomaaliland iyo wacyiga dalka yaala waa inay iswaafaqsanaadaan inay kala hormarsan yihiin muddo aynu u fiirsan wuxuu xeer loo baahan yahay oo muhiim ah hay'adaha gaaloodna waxba inagama saarin shisheeye mar haddaynu shariicada islaamka haysano u badkeenayno inagu aynu dhalay inagu shariicada islaamkeena dasayna fartay waa number 1 aynu ku dhaqano carruurteena iyo waadadna ayay muhiimada kooban ku soo jeedinaya xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta xeer number 102/2022 horta xeerkani siduu koobsanayo waxaa ku shaqo horta inay markuu la ansixiyo labada la ansixiyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marka madaxda loo kacsanayo xeerka maadaama si fiican loo soo diyaariyay wasaaradda soo diyaarisay qaybtaas baa soo diyaarisay inay sii dayno guddiga arrimaha bulshada waxaan ku codsanaynaa inay xeerka tirsaan isu ururiyaan ka baaraandegaan maalinteeda inoo keena